dugsiga safa ee magaalada Ceyrigaabo ayaa maanta munaasabad ballaaran hoolka Al-Huda ee magaalada Ceyrigaabo ugu qabtay in ka badan 96 arday oo dugsigaasi ka baxaya sanadka isla markaana ardayda fasalada 8-aad ee sanadkan u fariisan doona imtixaanka shahaadiga ee Somaliland. Munaasabada loo qabtay ardaydaasina ee lagu sii sagootinayayna waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, madaxda jaamacadaha qaarkood, maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi, iyo sidoo kale waalidiin iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay ardayda maanta ka baxaysa dugsigaasi maamulaha dugsiga safa ee magaalada Ceyrigaabo Cabdikariin Cali Jaamaca. Kooxdan xaflada inoo qabatay oo ah fasalka aan idiin tilmaamay inay yihiin fasalkii 8-aad ee madrasada Safa dufcadii 8-aad ee fasalka 8-aad ka baxday. Waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan kaloo idin xasuusinayaa inay sameeyeen runtii arrin lagu farxo, loona baahan yahay in lagaga daydo maadaama marti weyn oo sharaf leh oo cibaadaha inagu soo socoto oo ah haddii la noolaado bisha Ramadaan inay diyaariyeen xafladooda u diyaariyeen inay martiqaad u sameeyaan 10 qoys oo bisha Ramadaan afurinayaan. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina aqoontii ay ka barteen dugsigaasi ku soo bandhigay qaar ka mid ah ardayda fasalada 8-aad ee dugsiga safa ee magaalada Ceyrigaabo. Xalfada waxaan u dhignay waxa weeye inay farxad noo ahaato hadday ahaan lahayd gobol iyo ardayba. ها نحن اليوم على متن سفينة العلم في مدارسنا سفة وقد رست هذا اليوم ليترجل ركابها عن منتهينا بعد رحلة قد مدت أواما وركابها آمنون. We began the school as children but we are living here as adults. We have completed a basic education that will serve us. Iftiinkay tabinayaan tiknoolajiyaday wadaan tilmaantay raacayaan waxay ku tageen aqoon. Tawaabusho iyo dulqaad ku taamaday kuna sida tahriibka ka saar qalbiga. Safa waa xubin iskuulada wixiisa badan oo waa iskuul ahayano lagu asaasay diin. Ardayda dhigata ana dadka waa keedeebsan tahay. Eedooyina macalinay, eedooyoday baa yiri, eedooy ma iskuursanaa, galbeed ma isula kanaa, ma soo gabangaasada, kuntiga hoos ma u dhigaa. Eedooyoday waa sidee, sidee baa loo galaa, sidaydaa loo galaa, sankaa xadhig laga gashaa, miyaha ibadlo horjoogaa yuu lahaa, haryeeya ilaaliyo himilo dheer buu lahaa, aqoonyahan hadii iyo jeer hareer jooguu lahaa, abwaan murtidii hayo hagaaya yuu lahaa. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadii loo qabanayay ardaydaasi waalidiin iyo mas'uuliyiin ka socota jaamacadaha gobolka, kuwaas oo ardayda u hambalyeeyay. Aad baan ugu hambalyeynaynaa. Tan kale waxaan leenahay waxbarashadii runtii bartankaad kaga jirtaan, dugsi dhexe baad dhammayseen, dugsi sare idin haray, jaamacaddoodii sugaysaa idin hadhow, halkaan idin fadhinaa, albaabkan idin sii fadhinaa. Ilaa iyo insha allahu tacaala waxbarashadu ma dhammaatay, cumrigaa dhammaada. Anna saaka laba erey ka sariigan maaya halay igu sacabtuma halay camiro macnaha xoogaa cadmay. Marka xiga sargooyada hoolashadan u sara kacay saldhigeedu wuxuu yahay arday yahay suruurkii iyo guusha u sacbinaysa safay midhahay beertii iyo xulka reer sanaagihii waa idin sagootinay. In quudintaa masaakiintaad quudisaan ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin soo diri doono sakhir min allahi imtixaanka inuu idin sakhrimi doono. ilaahay inuu ina waafajiyo inaynu imtixaankeena ku soo wajahan sideeda uga baxno baa ilaahay subxaana wa tacaala ka baray. Maamulka iskuulka Safa iyo ardaydiisa oo aan arkaynaa oo ku faraxsannahay maskaxdiinnii iyo midhihiinnii oo laga guranayo ayaanu halka ka arkaynaa. Waxaan leeyahay ilaahay idinka abaalmariyo. Inteena mujtamaceena halka soo fadhiyo keliyata tusaale umaaha cid walbo arkaysa, cid walbo daawanaysa, cid walbo dheeha doonta ayuu tusaale u noqon doonaa. Mayow, waa intaas oo ugala sii dhawaataan. Waxaan u malaynayaa iskuulada kalena aad fooda ku qaadan doontaan insha allah.
gabagabadii munaasabadaasi loo qabtay ardayda fasalada 8-aad ee dugsiga Safa waxa ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed oo dhankiisa u hambalyay ardaydaasi waxay sharaf ah inaan maanta idin kala soo qayb galo xafladdi qalinjebinta gudoomiyuhuna yiri waxa weeye qalin bedelistii waxa weeye anaguna waxaanu leeyahayna waxaan leeyahay xafladdii ku reynreynta ka bixida fasalka 8-aad ee uu wareegayseen dugsiga sare waxa weeye waana idinku bogaadinayaa waana idinku hambalyeynayaa. Gunaanadkii munaasabadaasina waxay ardaydu halkaasii shahaadooyin sharaf iyo waliba kutub quraana ku gudoonsiiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi, iyaguna sidoo kale ardaydu halkaasii ku soo bandhigay raashin ay ugu tala galeen inay ku afriyaan 10 qoys bisha barakeysan ee Rabadaan. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ergabo.